allah raxmaanka oo noo suurageliyey inaan caawa halkaan isugu nimaadno annaga oo ka wada hadlayna halkan xaqa oo soo jireen ah. Fadlan aan xusuuso, waxaan jeclaan lahaa inaan xusuusano shuhadadii halganka reer ogaadeeya u shahiiday in ilaahay uga barino inuu jannadii firdowsa sal uga dhigo. Waxaan halkan ugan hadlahayaa abaabulayaasha xafladan iyo jaaliyadda reer ogaadeeya ee stateka Minnesota, sida xafladda qiimaha badan oo quruxda badan ay soo diyaariyeen. Waxaan kaloo salaan hawada u marinhayaa halgamayaasha ORLF oo dhiiggooda u shubay qarannimada Soomaaliya iyo socodinta xornimada Soomaaliya. Waxaan kaloo salaan kale u dirahayaa madaxda ORLF gudaha iyo dibadda iyo dhammaan shacabka taageerayaasha halgankan oo geesiyaasha ah, waayo qofaan geesi ahayn maanta halgankan ma taageeri karo. Waxaan kaloo halkayga ku bilaabayaa anigu inaan ahay qof deegaan ahaan kasoo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya. Qarannimadii Soomaaliya waxay u luntay halganka ogaadeeya darteed, waxayna ku soo noqon kartaa in halganka reer ogaadeeya la taageero. Waayo hadduu cadowgeennu ogaadeeyaan u daynay darteed noo dayn lahaa mar hore uma dayn lahaa. Cadowgeennu haddaan dhulkii ogaadeeya kuu dayna uu nugu daynayo mar hore una dayn lahaa. Taas waa inaan noo caddaataa haddaan Soomaali nahay. Sida kaliya oo cadowgeennu nugu dayn karaa waa inuu wuxuu naga qaatay aan ka soo ceshanaa. Soomaaliduna waxay ku maahmaahin jirtay waagay nooleed haddaan geelow geel lagu dhicin gawaana walbaad ku oodnay. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo cudurka Soomaalida ku dhacay oo la yiraahdo durmi. Labada nooca uu yahay baan sharaxayaa. Cudurka durmiga ah oo aan ka hadlayo waxaan ka soo guuriyay buug la yiraahdo Non-Profit Leadership Guide for Organizations in Changing Times. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa arrimaha bulshada, wuxuuna aada ugu nuuxnuuxsanayaa dulmiga noocyadiisa oo u kala qaaday dulmiga gudaha iyo ka dibadda. Dulmiga guduhu waa marka ay awood isticmaalahayso ciidan military ah oo ilaaliya dulmiga xadadkiisa iyo awooddiisa, ciidan booliisa oo ilaaliya dulmiga iyo shuruucdiisa, iyo warbaahin dulmiga hadafkiisa u adeegta. Dulmigaasi marka uu socdo, dulmiyuhu ama wuu dagaalamaa oo dulmiga wuu iska dhiciyaa ama wuu isdhiibaa. Marka uu isdhiibo oo dulmiyuhu aqbalo dulmiyaha hadafkiisa, dulmigu wuxuu u gudbaa qalbiga oo dulmigii bannaanka waa laga kaaftoomaa. Ciidan iyo xoog iyo wixii dulmigaas hirgelin jirayna dulmiyuhu wuu iskala tagaa, waayo wuxuu qortaa shaqaale dulmiyayaashii ka mid ah. Ninka buugga qorayna wuxuu ugu magac daray shaqaalaha waqtigaas la qorto dulmiilaha ismoog. Arintaas waxaa u moodaa inay ka muuqato Soomaaliya, waayo reer Soomaaliya waa dulman yihiin, waana ismoog yihiin. Kulligoodna Itoobiyaani bay ku tartamahayaan. Waxay u dagaalamahayaan oo u halgamahayaan inay dad Itoobiyaani yihiin. Waxaan dhagaystay meelo fara badan oo liyo booliis dad ku laayay, waxaana waayay hal qof oo yidhaahda Itoobiya noolaysay. Liyo booliis baa la laayay markay leeyihiin waa ogyihiin liyo booliis in Itoobiya soo dirsatay, laakiin Itoobiyas afka ku ballaarin karinin. Waa nasiib darro. Qaarkoodna iyagoo og liyo booliis iyo ORLF waxa ka dhexeeyay waxay hadalkooda ku ceceshaan ORLF baa noolaysay, because Itoobiyadii laysay baa waji weli laga diyaarsamayaa. Caloolxumo weyn weeye. Soomaaliya haddaan nahay reer Soomaaliya, dulmigii wuxuu noo gudbay, qalbigu noo degay. Waana sababta dhashay in ORF iyo halgamay iyo taageerayaasheeda ay Soomaaliya laga wiideeyo. Waa sababta dhashay in qofkii ORF taageera oo la maqlo dambiilo laga dhigo.
waana sababta dhashay dad fara badan inay qaaraan ka oo erab iyo taageeradaba na siiyaan iyagoo naga codsanaya inaan qarinno magacooda. Tusaale haddaan idiin soo qaato, anigu Soomaaliya gobollada dhexaan ka soo jeedaa, hooyaday iyo aabbahay waxay ka soo kala jeedaan laba qabiil oo kala duwan. Soomaaliduna ku taqaana qabiilo dagaalama inay yihiin, ma aamiyaanay nasiib darro ahayn anoo gabara maanta inaanan galgaduud ku badbaadi karin, oo aad hubaa idiin jimciya habar gidiriya madaxaan igu tartami lahaayeen kii dhiibi lahaa oo aan xaalo iigeen lahaa. Waa nasiib darro. Midda kale, waxaan baaritaan badan ku sameeyey Soomaalida inaan weydiiyo sababta ay halganka uga hareen, anoo og isku soo duuduuba Itoobiya cabsideeda inay kaga maqan yihiin. Kelmadda ugu badan oo ay ii sheegeen baa waxay ahayd, magacaas ogaadeen kaan dhacnay. Waxaan la yaabay sababta Soomaalidii ku oga cudur daar u heshay ay Soomaalida Itoobiya ku dhahaan ogaadeen, oo abtirs iyo adeer iyo wax kasta wadaagaanna lagu diiday. Arrintaas waxay kaloo yaab igu noqotay. Anigu waxaan deganahay state-ka Massachusetts. Massachusetts waa magaca qabiil indi cali beesteyna. Qof soomaaliya weliga ima dhihin maxaad qabiilkaas ula degantaa, laakiin oo elad baanahay markii dhowe waxaa la dhahay maxaa ogaadeen kuu galay. Waxaan marka baaritaan ku soo sameeyey inta gobol oo Maraykanka qabiil magaciis ku jiro oo qabiil magaciis ka kooban iyo inta qof magaciis ka kooban oo soomaalidu wada degantahay iyagoo dacwo ka qabin Arkansas, Iowa, North Dakota, oo South Dakota iyo Dakota labadaba ah, Oklahoma, Texas, Massachusetts, Tennessee, intaasoo dhan waa magacyo qabiil. Virginia waa magac Islaam, habar magaceed soomaaliduna waa degantahay. Georgia, South iyo North Carolina waa habar magaceed oo laba gobol loo qaybshay. California, Louisiana waa niman magacyadood. Soomaalidu waa degantahay, dacwana kama qabto. Wax lala yaabo Soomaali, waxaan jeclaan lahaa marka, maadaama aan ognahay dhalinyaro fara badan oo Ingiriishka ku hadasho Soomaaliga Ingiriisku uga sahlan yahay, waxaan u soo diyaariyey gaba yaroo fashion maaragtay unknown author ama money author sida, oo author kasta aan arkay his own ahaa oo waynay u modify karaystaan. I did my own fashion too. When the things go wrong as they sometimes will, when the hope you are torched it seems all uphill, when the funds are low and the debts are high, when you want to smile but instead you cry, is one bracing is one scared is bracing you down, rest a bit if you must, but you must not quit. ONLF will never quit. Don't give up. Don't give up, though the base seems slow. You might succeed with another below. ONLF will not quit. Often, goal is near than it seems. To a faltering man, people of Ogaden will never quit, even if it is very far. The silver lining the dark cloud of doubt, and you can never tell how close you are. It might be near when it seems far. So stick to the fight when your hardest need is when the thing seems worst, but you must not quit. All NLF will not quit. All YSU will not quit. UHA will not quit. UXA will not quit. Viva of Ogadenya will not quit. We will not quit. Allah knows what is happening. He sees our struggle. Freedom is in His hands. He knows the way, though it is rough and dreary. Allah is the owner of the world, so we must not feel lonely. Continue till we achieve our ultimate goal of freedom, which He will give when our work is done. So we will not quit. Now,
one of my gabayadeeda gabayadahooda gabayadeeda tirada badan aan jeclahay qayb ka mid ahaan kusoo gabagabaynayaa ummadaha cirkaa jiiraya samada jeexaya jiib iyo dhibliyo kuma imidan degin madashay joogaana jablo iyo rafaad bay mareen qolaba jeefkeeda aan jalleeda taariikhda waa lagu jalbeertaaye mandeelaha jasaadada ka helay dunida joogeeda jabannimo dharaarta u kacay jaafidana qaatay johannesburg way lahayd jidadka waaweyna ha yeeshee in jabadiisa kale uga jirroonaato ama uu gumaysiga ku jiro jimicsayo diidiya wax la jeebabeeyo hog dheer lagu jaxaasaaba jir dil iyo wuxuu silic muto ay jajabiyaanba halyay jaha adeeg lay rabaan inay jajuubaana wuxuu jaraladaba aakhirkii jooja calankii jaahii midashakoor iyo dulmina jaraha loo gooya annaguna jidkaan hayna iyo jahada loo guura jawi farax la weeye iyo qasdigu jiib xorriyadeeda halkankaan in badan loo janqaday jiilbo qof u dhiibay jari iyo cadceed baa la marin dhiig la jaraqnayna dawlanimo jileec laguma helo aan jab loo marina ogaadeeyo jeesh baa u kacay iyo jabaabiira ragga jeeda qaarsaday jabka ogaadeeyo jeesh baa u kacay iyo jabaabiira raggi jeeda qaarsaday hubkee jiri dhiraan diiqin jiira jiijadii waraabaha raggaa jeexdin uga dhaartay alla ilaha jiridii oomaneyd waa ha jabiyeena rabow jooxa noodaasamay nala jeclaadeen itoobiya way duntay wayna dunaysaa ragga soomaaliyeed iyo gabdhaha soomaaliyeed ama itoobiya idinkoo wadin ka baqahayaha idinku dunto oo hadhow hawlha nagu noqoto baktigeeda inaa idinka jiinto ama intaysa tumin iska horeeya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.